بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه أما بعد مرك الإله خيرك الله نوافجيه وحنكبق يا هدهنا الدعشين وصلاة عصر كذب صعد بات فردين أنا قلنا علماء وقت لي شيء أنه صعب أكلم شنط إلى اللحظة وهي جدولكم waxaan filayaa muhaadaradan iyo tawdan bay sa al magrib ka dambaysay dhaxdooda waxaagay inaad yar jimci satan oo satan baa lagu talagalay marka waxa ay waxaan la wada gaari karin lagama wada tago ma la yidraku kulluhu la jilluhu la yidraku kulluhu waxaan hatta inta badan ka gaari karin isaga tag lama yiraado marka wax kooban baan rabaa inaan ka dhaha mowduuca mas'alada dhulmigu كتابك يا سنده وحيوغا هاد لين سيادو بدن اد نوفا فاس اريغا ظلمي اسكي سغو اللفظي صدح ذا حرفي كتيران ومربا سلو دغي قران كا وحو كو يميد وحو كو دو صدح بقول او جير بو سو لا لابت مري سغو فعل هاو بدنادو سغو اللفظي اسمي اهنا ما يرى qaar waxay yiraahdaan 290 288 289 wax 300 jeer ku dhow baasiyaabo kala duwan munaasabado kala duwan qaabab kala duwan quraanka kaliya uu soo celceliyay sunnadaba intaan la gaarin nabiga sallallahu alayhi wasallam arinta quraanka suurkiisa hadii la yiraahdana 14 ka suuradood wax nus ka badan bay mas'alada dulmigo laga hadlayaa ay ku jirtaa arintaasi sida caadada quraanka hadii aad aragto arin lagu soo celceliyo siyaabo kala duwanna loo sheego munaasabado kala duwanna lala xiriiriyo sida badan waxay tustaa laba arrimood arinta koowaad waxay tustaa waxaasi wax badan oo soo laalaabta oo siyaabo kala duwan iyo sababo kala duwan leh inuu yahay bay tilmaantaa markaa kadib hadduu wuxuu khayr yahayna in la isku dhiirigelinayo samayntiisa hadba siduu kugu suuragalay tilmaantaa hadduu wuxuu yahay sidaa dulmigana sidii uu kugu soo galaba inaad iska ilaaliso ka digtoonaato mujtamaca iyo nafta iyo bulshadana lagala dagaalamo bay ku tustaa marka masaladeena dulmiga masaladan marka laga hadlayo guud ahaan kitaabka iyo sunnada caqliga sariimka aadamuhu waxay isku raacsan yihiin dulmigu wax xun inuu yahay dulmigu wax xun inuu yahay bay isku raacsan yihiin waxaa kaloo isku raacsan yihiin dulmigu inuu siyaabo badan u dhaco qaabab kala duwan oo badan u dhaco sababo kala duwan leeyahay dad kala duwan sameeyaan dhinaca kale dulmiga in laga dagaalamo oo laga hortago oo garab loo noqdo qofka madluumka ah qofka daalimka gacmaha la qabto ilaahiyo aakhare la xasuusiyo haddii laska awoodo awood iyo xoog loo isticmaalo uu yahay cudur khatar ah ummadda iyo mujtamaca iyo bulsho iyo qoys iyo dad iyo dowlad iyo qaranba dumiya waya nuxurka lagabaad ee laga faa'iidaysanayo oo khatar weyn uu ku yahay ummad diin iyo dunyaba jiritaankeeda markii intaasoo jeer qur-aanka ereyga dulmiga isugu soo celceliyo saddexda xaraf daada iyo laamka iyo miimka leh isagoon xarfaha ahayn laakiin macnuhu dulmi laga hadlayo oo fara badanna qur-aanka waa ku sii jirtaa oo kale mar waxaa laga hadlaa baqyi mar waxaa laga hadlaa tacaddi oo siyaabo badan isagana ku yimaada tacaddigu waa erey ku dhow dulmiga baqyigu waa erey dulmiga aada uga sii dhow erya sidaasoo kaleeta oo fara badan boo macnihii dulmiga faa'iideynayana iyadana wax 100 jeer ka badan baa qur-aanka ku jirta marka iyagana la isku ururiyo
saas darteed mas'alada dulmiga ee intaa qur-aanku ku celcelinaya ilaahay subxaanahu watacaala ilaahay isagaa aadamahan abuuray isagaa sharaacida u soo dejiyey isagaana dabeecadooda iyo dhaqankooda u yaqaana alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir miyuunan ogeyn allihii abuuroosan aqoon fiican u lahayn aqoonta weyna yaqaana marka koowaad inuu nusxi iyo daacadnimi iyo wanaageena rabbi doonayo marka labaad marka saddexaad inuu xumaha iyo qallooc iyo waxaa burbura akhariya adduunba ina gaarsiinayo inooga digayo darteed baa isagoo marna lafdiga dulmiga lagu soo celceliyey marna isagoo erayo kaleoo macnihii xambaarsanaa siyaabo kala duwan loo sheegay intaasi haddii ahmiyadda mawduucan in laga hadla ay leedahay iyo saamaynta mujtamaca uu ku leeyahay si kooban aan uga baxo dulmiga sababaa keena waxbaa qofka ku xambaara inuu dulmi sameeyo way badan yihiin laakiin dhowr aan ka sheego waxaa ku mid waxaa ku xambaara aljahlu qofka inuusan ogeyn waxaan dulmi inuu yahay waa sameeyaa inuusan ogeyn waxa ka dhalan kara dhibka uu leeyahay ama isaga ku yeelan karo ama ummadda ku yeelan karo ama adduunka yeelan karo ama akhare yeelan karo inuu qofku ka warlaayo hoosan aqoon u lahayn waa keenaa dulmiga sabab bay noqotaa ku xambaarta waxaanu samaynayo inuusan garanaynin hadba garasho la-aantu sidii ay noqotaba waxaa labaadoo keena kibir baa keena inuu qofku kibro oo isla weynaado sidii geel xilli aaran iyo barwaaqo jooga dadka uu ku durduriyo markuu ku tunto badanaa waxay timaadaa qofku waxyaabaha adduunka lagu kibra mid ka mida markuu leeyahay xukun iyo jaah buu haystaa askar iyo ummad baa daba yaacaysa qofku waa kibraa waa isla weynaadaa inuu wax dardaruu jeclaystaa marka dadkana waa yaraystaa sabab keenta weeye dadka inuu dulmiyo waana ku badan tahay qur-aanka qasaska looga sheekeynayo dadka xukun iyo jaah iyo madaxnimo haystay ee xukunkii ummadda ku tuntay ee dulmiyey kadibna markii ilaahay ummad inuu baabi'iyo uu rabo nin saas oo kaleeta oo daalim ah oo kibrisan oo ku tunta baa lagu sii daayaa qur-aanku wuxuu looga sheekeeyey qaarkood kibirkii inuu gaarsiiyey isla weynankii inuu ilaahnimo sheegto ana rabbukumulcalaa yidhaahdo ana rabbukumulcalaa waxaa ka horreysay fircoon inuu yidhaahdo inuu kibray xukunka waxaa daba socdoo ku lamaan markaas maalka markay ummaddii iyo riqaabteeda qofka uu milkiyo dulmigu wuxuu ka bilaabaa maalkiiyo inuu boobo uus yidhaahdo dadkan iyo waxay leeyihiin baadaa isla leh kaasuu fircoon waa kii ku faanayay alaysa lii mulku misra wahaadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun intaasoo webiyoo durduray iyo niil iyo anaa iska wada leh waxaan rabaan ka sameeyaa maal iyo xoola waa kuwan waxaasoo ciidanaan leenahay oo reer bani israaiil iyo muuse markay baxeen muxuu yidhi wa innaa la jamiicun xaadiruun dad badan oo ishaysto oo isku duuban oo digtoon baana saas darteed dulmiga waxaa keena qofku inuu kibro oo qooqo ama maal ha ku kibra sidii qaaruun oo kaleeto ama kursi iyo sultaan iyo madaxtinimo ha ku kibra sida kuwii horiyo kuwii hadda innagu in badan aan soo gaarnayba imisaad garanaysaan nin madaxa oo intuu kibray dadka dulmiyey dadka baabiiyey dadka laayay midba meeluu ku dambeeyaba mid weli sii taagan iyo mid tegayba in badan baa innaga lafteennu goobjo ugu ahaynoo maalinley ama sanadley u dhacdaa arrintaasoo kaleeto waxaa kaloo sababa xoola jacayl in qofkani ay ka badato xoola jacayl iyo shahwadii maalku ay ka badato markaa kadib amwaalu naasi uu dulmiyo oo damac uun galaa xoolaha dadka inuu qaato qofkaasi iimaankiisi intuu daciifo laga waayo hina nafsi uu yeelan waayey somali waxay dhahaan hina nafsi markay ka hadlayaan iimaan allaa uur buuxiya
haddii kale xoolo kasta haddii lagu siiyo ku soo ridun baad leedahay wala yamla afaahu ila turaab. Saa darteed waxaad arkaysaa dadka baabka xooluhu u furmeen masaakiinta iyagaa ka hunguri xun, nin baalqabeen oo milyoneer ah oo haddana qoor dad masaakiinan waxba haysanin intoodii boobayo dhacayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa mid safka hore fadhiya oo kaa salaadaya qur-aan akhris badan, markay maalka timaadana inuu waalan yahay ba aad moodoosa waxaan waxba rumaysnayn. maalka haddaad jeclaatood cabdu diinaar noqoto oo adduunkaagii iyo aakharadaadii indhaha waxaan maal ahayn aanay arag oo shaydaanka halkaad uga dabacsanaatana xoola jacaylku dulmi buu keenaa. inaad xoolaha dadka dulmido, dadka xoolooda inaad dulmido, kan ka dhac, kan wax ka gooso, waxaad arkaysaa intaasoo dhulal aleh taa ka yar buu dad ku durkayaa. wareedha taakada yareed ku durkaysa umaba baahnidi, maxaad isugu aakhariya dunseejin. naftaa ka bixi, in loo sii daayo mooyeen maahane wax kaloo socono mari. intaa yaree uu dulminayo toban laabkeedoo kharashuu ku bixinayaa si uu dulmiyo, xoolihiisii kalena waa bixinayaa iyagoo ka badanna waaba bixinaya, in yar buu wax u samaynayaa. xoolaha daadaad u jeclaatana dhiigna waa loo daadiyaa, raximkana waa loo gooyaa, aakharana waa loo seegaa, ilaahna waa loo beeniyaa. qofka adu xoolahaad u jeclaado aada u jeclaa. nabi waxa muxuu lahaa xasadka markuu ka hadlayay, wuxuu ku xambaaray xamalahum calaa an safakuu dimaahum, tuuga la qabanayee la dilayo isagoo wax dhacaya, ama derbi ku soo dumaya ku dhimanaya, soo xoolo jacaylun ma wadi, maxaa wadi xoolo jacayl baa wadi. ilaa nabigu noo sheegay aakhiru zamaanka waxaa iman doona kansa min dahab baa laysku layn doonaa, boqolkiiba hal qof baa badbaadaya, sagaal iyo sagaashan baa dhiman. qofkan waa og yihiin sagaal iyo sagaashan dhiman doonto, wuxuu dagaalka u geli waxaa laga yaabaa halka badbaadaya an inaan noqdo, muu dagaalkii u geli xoolu u gelayaa uu ogyahay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan baa dhimanaysa, rajo wuxuu ka qabaa intuu halkii soo haray noqdo inuu xoolaha qaato. waxaa la gaari doonaa laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil, kan wax dilay wuxuu dadku u laayay ma garanayo, kan la dilayna wuxuu u dhintay ma garanayo. maxaa laysku haystay? maal iyo xoolo iyo dahab baa laysku haystay. dowladaha isugu duulaya ummadaha huf laga dhigayaa xoolaha darteed. xoolaha haddaad jeclaato waa sabab keenta, xoolo jacaylku kaa bato waa sabab keenta inaad dadka dulmido wax keena wey. xubul intiqaam bay yidhaahdaan, dulmiga waxaa keena oo kale xanaaqa iyo wax iska celi, soodacayn rabbi ka cabsiyo, rag iska celi, meel wada galaan. haddaad waxoogay dad isku dhacdaan oo dadka inaad iska celisa ay ku gasho, inaad aar gudato aar goosata ay ku gashaayi, dulmi badan buu qofku sameeyaa. qof baa dulmi lagaaga dilay, waxaa laga yaabaa 20 qof oo berya inaad layso, xoolaha si khaldan dad kaaga musuqeen inaad xoolo kaloo badan dhacdaa dhici karta. lidaalka ilaahay qur-aanka dilka markuu ka hadlayay waman qatala man qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl, waxaa la yidhi qofkii dulmi lagu dilo dadkiisii xaq baa ilaahay siiyey ciddii dishay inay ka argutaan oy dilaana, laakiin iyaga laftoodu ina xadda xuquuqday lahaayeen ee dilkayana dhaafin, falaa yusrif fi lqatl, hadduu xad gudbo isagaa daalim noqonaya. markaas markaad carooto ead xanaaqdo waxaadan samayseen maraad caadi tahay baad samayn, dad baad layn, xoolaad burburin, dulmi badan baa kaa dhici. dulmigu af buu noqon karaa eray ah, xoolo iyo xuquuq buu geli karaa, dhiig iyo dimaa buu geli karaa, waxyaa badan xaq la inkiri uu geli karaa dulmigu. marka asbaabtaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha keena qofku dulmi inuu sameeyo. guud ahaan dulmigu mid wuu wadaagaa midna wuu ku qaybsamaa. mid waa wadaagaayo qur-aanku in badan waa ku celceliyey qof kastoo dulmi sameeyo xadkii sharciga ahaa iyo xuduuddii tallaabaay faqad dalama nafsah, naftiisa waa dulmiyey. kadib buu laba noqon doonaa,
إلهي أدومديس مركو قيبين يحيري فمنهم ظالم لنفسي ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات نفتي سد المي كوي الدنب في شرك قال لها لاقينا إلهي حكولي وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مكة حتك الشريعة هذه حدود ذات نافته قفك كوبات وحي الله ذا آذو قيست وهرتوا عن نفط هذا لبك كوبات هذه قيسو قيست إيمانك هذه بعد دعوة عمي آخرة هذه بوحقاري أدون كي بعد عقوبة مضانة إيسا تدك كلا وحقاري وحا آيات دهال كالوغو العلين إياه waxaa lagu celiyay naftada dulmiday inaad ogaato dulmigu dibanaha koobaad oo waxyeelay horta waa adiga intaan dad kale la gaarin kadib labadiisa qaybood ee kale uu noqon doono mid adiga ay kugu eegtahay cid kale oo dib u geysan ma jirto midna cid baad marka labaad dhibaato u geysan kartaa saa darteed qof kasta oo dulmi sameeya dambi buu galay dambigana qofka koobaad ee dabkiisa ku guban ama mudan inuu ku gubto waa adiga ama cuquuba adduun ha yeelato ama cuquuba aakhara keliya ha yeelato ama labadaba ha yeelato saas darteed waa inaad ogaato horta dulmigan aad samaynayso qofka koobaadeed wax yeeshay dembiga aad gelisay cuquubada inuu mutaal gaarsiisay horta waa adiga taadeetu kale maaha kadib dulmigu labuu noqonayaa mid qofka iyo rabbigii ka dhexeeya oon khalqiga iyo aadamaha uusan waxba u geysan iyo mid uu aadamaha wax u geystay dulmiga qofka iyo rabbigii ka dhexeeyay shirkiga ugu weyn dunuubtii ama macaasida kale in qof wax la yeelay ahaynna qaybtaasay gelaysaa shirkiga dulmi lagu magacaabo ilaahay soorama dhihin fi wasiyati luqmaan libni yaa bunaya laa tushrik billah wiilkaygiiyo ilaahay ilaah kale ha la caabudin ina shirka la dulmun cadiim dulmi weyn wey marka nabiga aayaddii suuratu lancaam la weydiiyey alladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin أولئك لهم الأمن وهم مهتدون سنادة ذكي قرية على الشيكة وكو إله الرمي ظلمنا عن كدر صحابة وحيد سوكرا يان ظلم كدعين وحيد آيات وحا لوتي ذا ظلم عن الشرك واي قف إيمان صافي اللي يمد بألغها الله يا عن شرك يوحك له العابد كدر إلهي مركب حيو والكافرون هم الظالمون sadarteed shirkiga iyo kufriga ugu weyn dulmiga qofka iyo rabbigii ka dhexeeya midkani rabbi wax ma yeelo waa adoomadiisa uu ka maarmaayo uma baahna sadarteed culimmadu qaarkood dulmu nafsi bay ku magacaabaan qaybtan macaasida iyo dunuubta rabbi laga galaa ee addoonka iyo rabbigii u dhexeeya oo leh qayb kabaa'iroo waaweyn iyo qayb sagaa'iroo yaryara sababtoo ah naf kaleo aadama ama naf kaleo ay wax yeelaysaba ma jiraan oo ilaahay waxna lama yeeli karo dambigaaga aad gashay ee shirkigaaguna waxba uma dhimayaan xadiis alqudsiga arbiciinka ku yiri waa kaa tawiideed waa wada garanaysaan low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidi minkum haddii aad kan ugu gaalsan wada noqotaan ilaah uma dhimayso markaa dulmigaagii wuxuu ku eg yahay naftaadii dhibkii oo dhanna adigu kugu soo noqonayaa kabta waa qayb koowaad oo dulmiga oo qur-aanku in badan buu ka hadlaa dunuubta macaasida shirkiga iyo wixii lamida qaybta labaadna waa dulmiga aadamaha addoonka iyo addoommada khalqiga ilaahay kale dhex mara ama dad ha noqdaan ama dunyadii xoolaha ha noqdaan ama xoolaha dhexdooda wixii dhex mara ha noqdaan iskada aadamehe shimbiraha iyo xoolaha dulmigii dhex mara aakhra waa loo kala qisaasi dulmiga khalqigaydan dhex maraayi
ka gashay marka koobaadna naftaada dhibtay oo dambi baad u soo jiiday inay ciqaab mudatana waad gaarsiisay marka labaadna khalqiga dhib u geysatay waata ilaahay uu leeyahay innama sabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas wayabcuuna fi lardi bigayri lxaq sid wuxuu ku furan yahay qofka in lawla xisaabtamo la ciqaabo wax la yeelo cadaab uu muto waa kuwa dadkii aadamaha dulmiya wey ku xadgudba taasna waxay tilmaamaysaa waa qaybta labaad oo dulmigu qofku isagoo naftiisa dulmiyey haddana khalqigii rabbi subxaanahu wa tacaala uu dulmiyo oo ku xadgudbo dulmiguna qayb ahaan labadaa qaybood buu si kooban u noqdaa dulmigu cuquub buu leeyahay dulmigu cuquubaad buu leeyahay cuquubaadka qaybna adduunyaday noqdaan qaybna aakhiray noqdaan waxa ugu badan ama ugu mudan ilaahay adduunka inuu ku ciqaabo soo dedejiyo aakharana ku ciqaabaayay waa dulmiga iyo qaraabo goyska nabigu waa ka yidhaha maa min dambin ajadaru riwaayad qaarkood axraa an yucajila allaahu alcuquubata lisaaxibih maca maa yaddakhilu lahu fi laakhirati min albaqyi waqaticati araxim ma jira dembi ka mudan in ilaahay adduunka ciqaabkiisa ku soo dedejiyo isagoo ciqaabna aakhare u kaydiyey laba dembi raximkoo la gooyo iyo khalqigoo la dulmiyo dulmiga khalqiga la dulmiyaayi waa dembiyada ka mid a dembiga ugu mudan isaga iyo qaraabo goysnimadu in adduunka lagugu dhadhansiiyo lagugu ciqaabo waxaana filayaa midhaheeda wax badan oo ka mida waan aragnay imisaa nin kibray oo daalim ahaa isagii oo dhulka la jijiday aad aragteen imisaa garanaysaan ama kuwa hadda weli joogo oo dhulka la jijiidayo xabsiyo ku jira ha noqdaan ama kuwa haba noqdaan sii loo jijiidaya naftaba laga qaaday oo la dilay ha noqdaan ama kuwa intii la qabtay iyagoo nool la jarjaray ha noqdaan bacdamaa shalay uu dulmi badan iyo waxyaalo badan geysanay inta hadda aad taqaanaan ee qof inaga mid ah diintii la istaajiyay misaad garanaysa tobanaan buu tirinayaa waa tii nabigu sheego cuquubadiiba adduunka qofka loogu soo dedejiy cuquubadu jiriyo cudur bay noqon kartaa cuquubadu waxay noqon kartaa dil iyo xabsi bay noqon kartaa cuquubadu faqri bay noqon kartaa in lagugu sallido in faqri lagugu sallido ay noqon kartaa qofaa dulmiday oo ducadiisii la aqbalay bay noqon kartaa walidaalika ducada waa la aqbalaa qofka markaa dulmido hadduu habaartamo nabigu xadiidka ibni cabaas ee saxiixeynka ee mucaad markuu diray zikada uu diray zakaa la qaadaya wuxuu yihi taqikaa wuxuu yihi wayaaka wa karaa'ima amwaalihim xoolahooda zakada kuwii lagu lahaa kuwa ka fiifiicanha ka dalbanaho xoogaa kaga qaadin wattaqi dacwata almadluumi qofkaa la dulmiya habaarkiisa iska ilaaliya alla barigiisa fa innahu laysa baynaha wa bayna allaahi xijaab iyadiyo allah xijaab uma dhexeeyo ilaahay waa aqbalaya xataa hadduu gaal yahay fi musnadi limaami axmed min xadiidi anas nabi wuxuu yihi ittaquu dacwata almadluumi wa in kaana kaafira fa innahu laysa duunaha xijaabun allah agteeda xijaabti xijaab kama sokeeyo lagu celinaya dacwadaasoo toos baa ilaahay u aqbalaya intuu ku habaaro baa la aqbali karaa saciid ibni zayd saxaabiga la yidhaahdo bay gabadh bay darisahaayeen arwaa la yidhaahdo soo dacweysay marwaan cabdulmelik boo madiine joogay kusoo dacweysay oo waali ahaa ama gavana ka ahaa waxay tihi ninkan saciidii in yaroo dhulkaygu iga xoogay isagana raggii tobanka jannada loogu bishaareeyuu ku jiraa marwaan baa loo keeno wuxuu yidhi waran dhulkaasaa lagugu haystaa xadiidka usoo noqon doonaaye wuxuu yidhi anigu xadiid nabiga ka maqlay seebaaban dhul u haweysanayaa marwaan waa u rumaysta wuxuu yihi hadalkaa kadib markhaati ku weydiin maaya iska tag muuna iska tegine wuxuu yihi ilaahayow hadday beenta tah ilaahw indhaha tir dhulkaa ay sheegaysana qabri uga dhig
indhaha ilaah u tir dhulkana qabr uga dhig ninkii warinayay wuxuu yidhi waxaan arkay iyadoo waa yeeshay oo indhala oo derbiyada qabqabsanaysa oo leh habaarkii saciid baa ku dhacay iyadoo maalinkii dambe dhulkii dhex socoto oo habag hagabsanaysa bay meel ceela ku dhacdo dhulkii kamida markay ku dhacdeenna waa lagu aasay qabr baa looga dhigay maxay ahayd dacwatu madluumin bay ahayd intuu ilaahay baryey maxayna ahayd dhul bay ahayd sacd ibn abi waqaas oo tobankii kamida markuu madiyey waaliga ama kafanaarka ka ahaa kuufa ninbaa been ku soo dacweeyey oo yidhi si fiican nooguma qaybiyo salaadna si loo tukada ma yaqaan dagaalna ma galoo fulay waaye waa ninka ciraaq oo dhan furay buuleeyay fulay waaye isagoo xataa xanuunsan oo sarir lagu wada furinta gelayay waana awalu man ramaa sahman fii sabiili illaahi oo nabigan waardiyah u ahaan jiray adugu waa lays dulmiyaa dee waxaan jirin baa layska sheegaa waa laysnabaa sheekooyinkaasoo kale hadda social mediana waa ku badan tahay soo maa cumar baa u yeeray wuxuu yidhi maxay tahay sidan wuxuu yidhi anuu salaada sidii nabiga aan ka arkay baan u tukiyaa adugu ninkii dacwadii waxaan uga jeedaa aakhirkii wuxuu yidhi ilaahay oo cimrigiisa dheere faqiirna ka dhig fitankana qoorta u geli saddexdiiba waa laga aqbalay reerugu wuxuu yidhi isagoo waayeelah oo faqiira 89 jirah oo derbiga taagan oo gabdhaha tusliba arkay buu yidhi warwaasa habarka la yidhaahdana habaarkii sacad baa igu dhacay buu yidhaahda wattaqi dacwata almadluumi habaarkaasi waa cuquubo adduunka lagu soo dadejiya waay aakhirana tan cuquubada adduunkii aakhirana ma dhaafto adduunka cuquubaad baa bannaan oo hadba inta ay tahay ku saabsan deymaha aan kala qaadanee la ismeermeeriyana nabigu waa kii lahaa dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubata waa dulmiyo in la caayana way banaysa xalaal bay ka dhigtaa in la xiroo la garaacana xalaal bay ka dhigtaa qofka xoolaha dadka warwareejiya isagoo awooda dulmiga dulmigii adduunka cuquubo lagu xiro lagu garaaco xoog lagaaga qaaduu banayn aakharana cadaab buu leh saas darteed dulmigu aakhiro marka la gaarana in badan baa qur-aanka ilaahay ka sheekeeyay innaa actadnaa lidaalimiina naaran naxaata bihim suraadiquha wan yastaiisuu yugaasuu bimaa-in kalmuhl yashwi lwujuuha biisa sharaabu wasaat murtafaqan daalimiinta naar baan cadaabaan aakhara u diyaarinay oo ololkeedii holaceedu hareeraha ka marayo ay ku gubanayaan markay oomaan ay biyo dalbadaanna biyo kulul baa la siinoo markay afka u dhoweeyaan wejigu diirmaya calooshna googo-ayso waxaasi maxaa sababay waa cuquubadii dulmiga dadku ay sameeyaan cuquubada dulmiga adduunka lagu sameeyo qayb ka mida waay dulmiga innaga qayb ayn ugu badan marka dulmigu waa baab waasac oo badan dee qur-aanka isagoo dulmi aba 300 oo jeer ku dhowaad lagu soo celceliyey macaanayow kalena 100 ka badan lagu keenay lagu soo celceliyey waxaan rabaa waqtigaan oo ilaalinaya inaan laba qodob ku soo gunaanado qodob waxaa weeye dulmigaa fara badan markii aan magaalo joognahay miyiga markuu yahayna daaqsinta iyo dilka iyo xoolo la kala dhaco reer guuraagaa badan markay xukun iyo maamul timaadana xoolo la kala xoogo ama hanti guud oo la xado ama xoog iyo awood laysu isticmaalo oo la isdiliya dagaalkaa badan markii magaalo sidan oo kale maamul ka jiro oo dadku ku kala dambeeyaan jirtana reer magaalku meelaha ugu badan ee laga soo galo dhulalka waay beeraleyda waxaan dhihi jirnay annagu beeraley baan ahaan jirnaye laba nin baa beer isku qabsatay xuduudkii bay isku haystaan nin waxay isku raaceen hebel baa markhaati nooy ha loo yeero maxkamaddii markii la keenay buu wuxuu yihi qaadi oo nimanka waxaad weydiistaa xuduudka isku haysta beertaydii baa u dhexaysa ee xaggay aaday labada beerooda nin xuduudka isku haysta aritaydii u dhexaysay bal nimanka weydii buu yihi xaggay aaday intii tiisii la cunay baa xuduudkii wili laysku sii haystaa dadka maguurtada ah
beeraleydu waxay ka dhignayd innaga waagii hore dadka deggan ee makacdada ah ee noloshoodu qaybo badan oo ka mid ah ku salaysan tahay dhulalka iyo xuduudaha. makacdadu haddaba dembiga dhulalku wuu ka badan yahay kuwa kale. dembiga dhulku wuu ka badan yahay kuwa kale. laba xadiis aan ka soo qaato. mid waa qisada aan sheegnay saciid ibn zayd wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan maqlay leh man akhada shibra min alardi dhulman tawiqahu yowma alqiyaamati sabca ardiina. qofkii hal taako oo dhuloo xaqdarra ku qaato oosan lahayn xaqdarra ku qaata qiyaamada toddobada dhul baa qoorta loo surayaa ilaa ilaahay dadka kale xukumo 50,000 sana konton kun oo sanay qoorta kugu jirayaan toddobadii dhul. xoolaha kale maguhantida geel iyo ari iyo waa wax dulba iska dhiman dhulkan laakiin ka 100 awow baa la kala dhaxli oo hanti ma guurta waay. saas darteed xoolahani lafaheedaad leedahay dhulka laakiin inta hoose ee ku aadan iyo inta kore hawadiisa ilaa xad buu qofkani leeyahay. hantida sidaasee quruunta la tirsanaysa markaad taa ka xado taa ka dhacdo taa ka xoogto qiyaamada horta toddobadii dhul baa qoorta lagu gelin oo see laygu gelin. xadiis abi hurayra sharxaya waxaa lagu qasbi inaad horta god qoddo toddobada dhulba ilaa aad duleeliso ilaa dhulka toddobaad aad gaarto. waxaad ku qoddaa laguu dhiibi waad qodi waad qodi waad qodi waad qodi waad qodi toddobadaad ka dhexbixi. ma ka dhex baxday qoortaa laguu suri la taagno waa lagu leeyahay 50,000 oo sane inta qiyaamada dadka la kala xukumayo ogow intaa laguguma daynin dembigii aad dhacdayna warqaduu ku qoran yahayoo ciqaabtiisii aakhare waa lagu qaadi ama xasanaadkaaga ha la qaato ama sayi-aad dusha ha lagaa saare. marka reer magaalow soomaali waayahan dambe reer magaal baa noqoneenaa bay tiri oo dhulalkay ku yacday laakiin naar badan baa la gurtay dhulal badan baa qoorta laysu suri doonaa aakharo. toddoba dhul 50,000 oo sane inay qoorta kugu jiraan haddaad u gasho in yaroo qidca dhul oo dad si xaqdarra ah kaga qaadatay miskiinaad xoogtay dowladda maamulaad lacag siisay waraaqo kalaad u soo samaysatay kiiga daa ku yiri baad lacag bixisood xirtood xabsi geysay markhaati beenaalaad keentay miskiinka waa ka taag roonta laakiin aakhare ilaahay agtiisa xaggeed ciidan iyo laaluush ka heli musuqmaasuq aakhare kama jiro mifqaala dharatin wax yar laysma daba marin kara qiyaamada. saas darteed dhulku si gaaruu nabigu u xusay sal allahu alayhi wasalam waxyaabaa dulmiga sida gaarka aad ugu celceliya bay ka mid tahay. ilaa culimmada qaar ay yidhahdeen xadiidka shibra min alardi oo la dulmiyo toddobada dhulba qoorta laysu gelin waa mutawaatir ay qaarkood yidhahdeen. intaa muxuu ugu celcelinaya nabi sal markuu maka ka yimid madiine dad reer magaala oo bixnaley ah oo maguurta ah bay ahaayeen islaamkuna magaalooyinkii maka iyo madiine ugu deganaa ugu xadaarad badnaa buu ka soo baxay badanaa ambiyada magaalooyinka laga soo saari jiraye baadiya reer guuraa lagama soo saari jirin halka laysugu yimaado magaalada waxaa la yidhaahdaa iyo baadiyo sida biyaha roobka togoga wada meelo ay ku shubaan oo ay fadhiistaan oo isugu yimaadaan biyaha jira bini aadamkuna magaalooyinka isugu yimaadaan kan baadiyaha waa soo daaqsadaa waa soo wareegaa halkaasuu yimaadaa taladu halkaasay ka timaadaa warku halkaasuu ka yimaadaa ilbaxnimadu magaaladay ka timaadaa horumarku magaaladu inta badan ka yimaadaa halkaas saldhigga ambiyada laga soo saaraa saldhignaiyo salna u noqota rasaalisalaadka ilaahay soo diro nabacse magaalooyinkii laba magaalo jasiiradda u waaweynaa maka iyo madiina ugu degana iyagii marka laga soo saaray dhulalkii buu kala hadlayay mujtamac xadaare iyo horumara inay hogaamiyaan baa muslimiinta loogu talagalay waa in la baraa axkaamta xadaarada ka dhalanaysa dulmiga dhulku waa badan yahay dembigiisuna waa weeye. intaan ka warqabo waddankan aan joogno ganacsatada dhulalka ku jirana dulmiga ka jira ayuu fara badan yahay dulmiga ka jira waa fara badan yahay. marka ogow wixii aad dhuleed xaqdarra ku qaadatay
sabca ardiina yowma alqiyaamati waa qoorta lagu surayaa. Kelimadu u dambeysan ku gabaabinaya waxaa weeye maxaa ina saaran waajib, waxaa ina saaran waajibihi kow, qofka la dulminayo inaan garab siino, nusratul madluum. Hadba intaan awoodno, haddaan eray awoodno inaan garab siino oo nidhaahno allaahumma qofkan waa laga gardaran yahay, ninkani daalim way, ummadan qofka daalimkaa qaban karin, qofka madluumkaana aan garab siin karin, weli maaha ummad gaartay inay jirto ama ay ummad hoggaan iyo hormuud u noqoto, maaha weli. Haddii daalimkuba ku baraarayo daalimkaba garab loo noqdo, nabigu wuxuuna faray unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa garab u noqo hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Waxay yidhi haddii laga gardaran yahay garanay, lakiin hadduu gardaran yahayna gacanta qabuu yiri. Waxaa tidhahda joog waxaan daa gargaar isaga waxaa u ah dadkana u ah in dulmiga laga hortago. Nabi cuse markii waxyuu ku soo degay ee u horreysay Jibriil Iqraac la yidhi, ee isagoo gariiraya guriga uu tegay, ee uu dada yidhi markuu soo taay Khadiije ku yidhi nafteeda aan u baqay, waxay tidhi habaqi waxaan khayr ahayn la kulmi maysa. Sababahay tirise waxaa ka mid ahaa watansurul madluum, qofka madluumkaad u gargaartaa, garab istaagtaa. Oo waxaynu oga baahan inaan ubadkeenna ku abaabinno, bulshadeennana ku dhaqno, inaguna hormuud ugu noqonno qofka madluumka in la garab istaago oo loo heeliyo, af loogu heeliyo, dhaqaalo loogu heeliyo, adinkana loogu heeliyo, qofka daalimkaana gacanta la qabto. Waxaan ka badbaadaynaa ciqaab Ilaahay. Qofkan dulmiga samaynaya dembiga ciqaabka ka dhashay keligii noqon maayo. Wataquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaas, iska ilaaliya imtixaan aan gaar ku noqonayn kuwii dulmiga sameeyey keliya. Dabkaa soo socda wiil wada gubi doonaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaan qofkanna u gargaarno, kanna dantiisa waxay ku jirtaa inaan gacanta qabanno, inana danteennu waxay ku jirtaa dulmiga inaan ka hortagno. Dulmiga inaan ka hortagno baa waajib inagu ah. Ilaahay subxaanahu watacaala muduu qofka siiyaa bal inuu toobad keeno, bal dadku inay qabtaan. Laakiin markii la kari waayo marba Ilaahay tallaabo ka qaadaa, tallaabadaana wax ka qaba danba malaha. Ina allaha la yumli lidhaalimi, qofka daalimka Ilaahay muduu sugaa, xariggaa loo yar dheereeya. Xataa idaa akhadahu lam yuflit, marka uu qabto lama sii daayo. Dulmigu xoolaha wuu baabiiyaa, dulmigu qaranka iyo ummadda dhisnaanteeda waa dumiyaa, dulmigu qoyska wuu isku diraayo wuu kala diraa, dulmigu diinta wuu fasaadiyaa, dunyadana wuu baabiiyaa. Ummaddu muxaadarada maqribkaad cadaaladda ku maqli doontaane suwarka dulmiga qayb ka mid oo badanaa qur-aanku ictidaa iyo jawr u isticmaalo baa cadaaladda u baahan. Markii qof qof dulmiya markaa waay marka cadaaladda loo baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa khayr Allah idin siiyo. Ilaahay dunyada waa inoo nicmeeyey, waa la dharagsan yahay, nabad baa la haystaa. Nicmadaasi waxay ku jiri kartaa wax ka fiicanna lagu heli karaa, waxaa ka mid ah inaan dulmiga iska dayno, dulmiga ka hortagno, qofka daalimka aan iska qabanno, qofka madluumkee laga gardaran yahayna garab aan siinoon hiil iyo hooba la garab istaagno. Sidaa isku ogaanaa. Aad umaydaan hadlina waxba marag cabsanaya in ugu badan oo wax kula jira fara isku sheekhu wuxuu leeyahay taa waxaa noo weheliya suuqa iska saar. Tugyaanul maalka waxaa ka mid a markuu qofku maal ku kibro dulmigu uu sameeya dadka kale suuqa inuu ka saaro guryihii ay ku ganacsanayeen ku dulkiray.
badeecadii uu qulka dhigo oo yidhaahda anu yaanan lixdan biladood. Waxaa ka mid a in badeecadda la iskhayaano oo badeecad khaldanoon jirin la iska gado. Waxaa la ii sheegayey waddankeena waxaa aada ugu badan cuntada marka la kala iibsanayo. Bariiska boqolkiiba 25 baa jajaba lagu dhihi, 70% baa jajaba. Cuntadii baa laysu qaynayaa. Waxaa la yidhi dadka haddii cuntadii cunto khaldan la iska gado, tacliintiina macalin shahaado feega wato faalsaha uu dhigo, isbitaalkii iyo farmashigiina dhakhtar faalse oo shahaado beena wata uu joogo, maxkamadiina mid shahaado faalse a wato oo beenabuuroo soo samaystay uu joogo, maxaa hagaagi marka? Waxaan cunaynaa hadduu faalse laga sigo, laysku dulmiyo, cuntadii cabitaankii laysku dulmiyo, meelihii tacliintii laysku dulmiyo, isbitaaladii laysku dulmiyo, suuqyadii laysku dulmiyo. Wallaahi aan ka cabsanno, Soomaali qax badan waxaa keenay meesha cuquubo ka dhalatay dulmi laysku sameeyey, oo xaakim iyo xaakimkii uu ku sameeyey dadkii, shucuubtii dhexdoodii iyo qabaa'ilka ay isku sameeyeen, war wixii ina soo qaxiyey ee qarankay Soomaali lahayd soo dumiyey, haddaan meesha u soo baxqaxnay jeebabka kala soo wada baxno, haddana sonaan sii laba goor qaxna ma xaggeed inoo wadaan? Xaggeen u soconnaa? Warnimo Ilaah ha laga yaabo mujtamaca dadka dulmiga ha laga daayo, nusrada xaqa iyo cadaaladana ha loo gargaaro. Wamahadsantiin raalli ahaad. Jazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaahu llahu khayra aljazaa akhuna doctor Sheekh Maxamuud Shibli, kelimada tayibka runtii iyo mawduuca mugga weyn iyo suu usoo ururiyey khayr allaha ka siiyo. Innagana ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa dhegaysta wacdiga iyo waanada qaybta fiicanna ka qaad. Makhribkii waa lixdii iyo barka, hal su-aal baan rabaa inuu sheekhu nagu gabagabeeyo. Makhribka waa muxaadarada doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo cadaaladda, waa mawduucan cagsigiisa weyn, dulmiga laga sheekeeyey cadaalad baa ka soo horjeeda. Su-aasha waxaa weeyaan, sheekh wuxuu leeyahay axadul ikhwa, in badanna waa laga hadlay, maase waxay leedahay meel la yidhaahdo waxa la yidhahdo auction, waxa la dhaho auction soo ma jiro option, maya auction baa la dhaha. Auction muxuu yahay af soomaaligu? Meesha xaraashka, xaraash waa xaraash weeye. De kadib baa ninkii xoolihii canshuurtii bixin waayey, dawladdii baa xaraashaysa, bangi baa wax u gaday, waa lacagtii iska dhammaystiri waaye, waa laga xaraashaya, gaadhi buu meel ka qaatay, waa laga soo jiitay, wixii hirigti baa fara badan, waxaasoo isku soo wada keen xaraash baa laisku yidhahda soo ma. Xaraashkaa sheekhow xoogaa shilimaad baan haystaa, dad hadii jeer waxaa jira xaraashka gaada, miy bannaan tahay inaan xaraashkaas aan gato? Bannaanka lasoo dhigay ninka canshuurta bixin waayey, ninka bangigii gaadhigii iska bixin waayey, ninkii maaragtay waxyaabaha noocaasoo dhan, xaraashka ma gadan karaa? Ma muxuu tahay xukunkiisu leeyahy? Baraka allahu fiik. Alxamdu lilah. Masalada xaraajku, xaraajna waa carabi, akshanna waxaan u malaynayaa ingiriish, laakiin xaraaj bil jiim bay carabtu tiraahdaa, innagu jiimka aan sheen ka dhignaa xaraaj way adri. Masaladu hal xukun malaha, masalada xaraajku hal xukun oo xalaal ah, hal xukun oo xaraama malaha. Mararna way banaanaataa, mararna way xaraantinimowdaa. Sababaha keena ay ku xirantay dadka deymaha qaatay, guryaha gatay, iyagu heshiiska ku galay hadday iska bixin waayaan in gurigan loo gado, marna waa lafihii wuxuu bixin waayey lagu heshiiyey, marna waa interestigii iyo ribadii fuushay. Hadduu lafihii bixin waayey waa la gadan karaa, oo sharcigeenna waa wuxuu rahanka u yaqaano, qofkii xuquuq deyn lagu leeyahay rahanna dhiga, deynta hadduu bixin waayey rahantii idan la-aantii baa la gadi karaa, sida xaqii lagulaha loo qaato. Qaybtaasi way bannaanaanaysaa. Hadduu wixii iska bixiyey oo caqdigu riba uu ahaa oo interestigii baaqiga waxa ku ah uu yahay, deyn laga xaraasho sharci ahaan ma bannaano. Tanida saarashadeedaan markii horeba bannaanayn. In waxaan lagu lahayn sharci ahaan xoolihiisa loo xaraashana ma bannaano. Waxaad u baahan tahay marka dadka inaad ogaato
qiimahan waxa ay bixin waayeen muxuu yahay taas waa mid oo laba suura yeelataa dekadaha oo kaleeto dekaduhu waxaa la qaaday inoo hadda canshuurta aan ku wada magacaawno miisaanka sharcigu canshuur ma wada aha dekada markaa timaado kharash baa galay gaadiid baa wax soo saaraya laamiga gaadiidku marayo jidku marayo waardi baa jooga shaqaalaa ka shaqaynaya sharcigeennu baabul ijaaray gelaysaa qayb badan oo ka mid a oo intaasoo facility aada isticmaasho shilinna aadan bixinin xaqu ma lihid xaq waxaa loo leeyahay meeshan kharashna waa galay kharash joogtaana waa ku socdaa dadka isticmaalaya ee ka faa'iidaya in laga qaada kharashkii uu ku socon lahaa ayaa lagu dayactiri lahaa dadka ka shaqaynayana mushaariya u noqon lahaa shaqaday hayaan dadka isticmaalaya ama gaariha geliyo wax ka qaado ama alaaba kala soo dego baabul ijaara wax loogu leeyahay baa jira qiimeynta waxaan lagu qiimeeyey ee baasanteejka laga dhigay qadar kamidihi waa xalaal oo dowladdii in la qaadaa bannaan isnayn uu ka dhuunta ma bannaana waxay isugu jiraan xoolihii marka waxba xaqoo lagugu leeyahay haddaad xoolihii bixin weydo bakhaar baa la dhigay ijaar inuu kugu socdaayo waa xaq waayo bakhaarkan iyo waardiyihiisa iyo meeshan buuxinteeda intaad xaqii iska bixinayso iyo wixii lagugu lahaa qayb xaq ah ku jirto xaaraan ma wadaha waa laga yaabaa qayb canshuur ahaana oo aan asal ahaan bannaanayn laakiin mararka qaarkood bannaanaan karta inay ku jirto qofku intii haddii uu iska bixin waayo alaabtii in la gado way bannaanta oo wixii lagu lahaa laga goosto in wixii lagu lahaa keliya laga goosto iyo in kale cidda gadaysa ay u taallaa laakiin isagu sidaa hadduu kaga tegay oo wixii ijaarka ahaa ee lagu lahaa iyo loo xaraashayo waana la gadi karaa waana la gadan karaa haddiise waxaa ka sii fiican aad garan karto qofkii lahaa ood isagana intaad raalli gelisood wax u celiso isna intuu wada cayrtoobi lahaa waxaa lahi nin dhacan waxaa la yidhi maxaa la yidhi badhiya waxba ogol baa la yidhi mardaad dhacan tahay waxuun inaad hesho waxla-aan bay kuu dhaantaa saas darteed isagiin inaad raalli geliso badeecaddiina gadatahay waa ka sii fiican tahay laakiin tekadaha alaabtan lagaga tegay ee lagu yeelanayo xoolaha lagu leeyahay xaaraan ma wadaha qaar baa xaqo ijaarkii iyo wixii ka mid a kadib dhacdo kasta dee gaar in loo qiibayay u baahan tahay mabda' guud baan ka hadlayaa waxaa kaloo sharciga banneeya qofku alaabta meel cidla hadduu iskaga dhigo iskaga tago xoolaha oy ka muuqanaysa qofkii lahaa inuusan rajo ka qabin oo isaga tegay xataa ta bannaanka lagaga tegay baa la qaadan karaa abaar baa dhacday qofkii xoolihii meel cidla intuu istaajiyo oo tubay buu isaga dhaqaaqay qofkii qaata ee dhaqadaa iska leh xaalad baa timid gaadhigii meel cidluu isaga baakingareeyey uu isaga tahriibay qofkii qaata iska leh waxaa ka lamid a suur aad aad u taqaanaan baa jira gurigiiyo waxbuu iska bedelaya alaabtii kuraasti iyo sariiri iyo frenjeer buu soo saaray halkaa jidkuu iska dhigay war ma qaataa uma baahna mar haddii bannaanka la iska soo dhigay waa la nacay qofku alaabta la naco ee bannaanka la iska dhiga ama la isaga tago uu qaadan karaa qofku hadduu helo hadduu qaadan karayna intuu qaado wuu sii gadi karaa qaybo badan oo alaabaha la xaraasha ka mid a waxaa dhici karta axkaamtoodu alaabada cidlada lagaga tegay ama la nacay ee laysaga tegay inay galaan marka hore isagaa khalad samaynaya xog aan jirin buu bixinayaa isagaa soo bilaabaya masqumaasuqa kadib waay ku kashifmaysaa way ku qarxaysaa markay ku qarxdana wixii la arkana markaaba alaabta waxaa uga muhiimsanaanaysa qaarkood isagu inuu fakado alaabta haddii la weydiiyey wartaa rajo kama qaba iga dhaaf buu ku leeyahy mar qaarkood markay deyntii muddo ku badato wuxuu leeyahay wax iga soo gelaya waxaan kaga baxay aba ka badanba ma raba taas alaabtii la tuuray bay mararka qaarkood xunkooda qaadataa intaas waxaan kaga baxayaa mabda'a guud
لكن حرام قارة مركة اعتماده حكتي ذي حكم كذا قار كي وبعنت هاي وح جودي كلام بحبح يدي وح قارة هذا صار قط دبقة ضاني إمام موقته لعذا قارو حكتي ذا لما يسترن له هاي بعدين عي قل يسال قيمين كرا وبالله توفيق جزاه الله خير الجزاء هل قاس وحنوكس وجبجبه هي محاضرة ذي كوباد ومؤتمر كأفراده ظلم جاي أنواع ذي نعيه له إن شاء الله تعالى وقاعد يركب بريك بان قاضننا يو صلاة المغرب كدب مباشرة يا دكتور حسن شيخ علي ورسمه يا عدالة يقيمها إلى هذا هاي وبارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.